بسم الله الرحمن الرحيم كلن توعان اونا صدى ما باخ يرته ودانا رسو تلقني وسابتي في كل سودا ودا برنامج كان فاغدا تعيرها وهذانو كل دي كجمة استوديو تلفاشك السابق كل يهي مقلد الكيسا قدبا كل دوان اجان دكو هجا برنامج كان فاغدا تعيرها اي تضبات كان حبين تاوقوه رئيسنا وحن قصو غادان تونا حلقة كوبادة عقتا اي داد مرير اوغا ري مقلد اوتويني اي هالكا سير لغو سودوي يوحانا لغو قدوسي هذي ذكرة دوان كتمركي اي قادنا koobka gobolada Soomaaliland xulka kubada cagta ee Daalmareer markii uu ku guuleystay koobka gobolada Soomaaliland waxa uu soo maray gobolka Togdheer intii uu soo gaaray magaalada Oodweyne xarunta gobolka Daalmareer waxa lagu qaabilay jawi farxadeed oo deegaanada Eelsame Eelbilcile oo dadweynuhu ku sugnaa halkaasii ay ruuxayeen caleemo qoyan iyo sida ay u jecel yihiin ciyaartoyda xulka kubada cagta ee gobolka Daalmareer markii uu soo gaaray xulku magaalada Oodweyne kontroolkiisa baray waxa shacab tiro badnaa oo laamiyada hareerihiisa taagna ay ku dhawaaqeen erayada ka turjumaya sida xulka gobolka Daalmareer uu noqday horyaalka kubada cagta Soomaaliland markii 14 gobol sanadkan loo dhigay tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland. sanadkan waxa la leeyahay xulka kubada cagta ee Daalmareer macallinka lagu magacaabo Dirri Dhaba kaasi oo u sahlay in xulka kubada cag ee gobolka Daalmareer uu ku guuleysto isla markaana uu macallinka Dirri Dhaba uu noqday tababarihii 3 jeer ku guuleystay tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland iyadoo sanadkan marka uu leeyahay xulka kubada cagta ee gobolka Daalmareer aan ciyaar qura laga badin dadweynaha soo dhaweeyay xulka kubada cagta ee Daalmareer ee deegaanada Oodweyne Eelbilcile Eelsame ayaan dareenkooda wax ka weydiinay. Waxaanu magaalada Eelsame ku soo dhoweynaynaa xulkii libaaxyada gobolka Daalmareer farxadda iyo damaashaadka iyo soo dhoweynta wadooyinka oo dhan waa la tuban yahay. Dadweynihii reer Daalmareer oo soo banaa baxeen iyagoo oo ku soo dhoweynaya qalbi furan iyo niyadsan, waxa aanu leenahay farxadda in labada koobka gobolka qaranka soo qaaday ee 18-ka gobol ee Soomaaliland farxad baan ku soo dhaweynaynaa. Maanta halkan waxaan u taaganahay inaan isugu soo baxnay inaan soo dhaweyno xulka gobolka Daalmareer oonu taageero u ahayn 18-kii bishii hore ilaa maanta. Maanta halkan waxaan isugu nimid soo dhaweynta xulka gobolka Daalmareer oo maanta si diiran aan u soo dhaweynayno tuulada Eelsame annagoo shucuudsida muujinayna ka dhalinyar ahaan. Waxaan leeyahay inaan ku soo dhaweynayno gobolkiinii ku soo dhaweynayno gacmo furan. Maanta aad iyo aad baan faraxsanahay. Maanta waayo waxaan noo imanaya xulka Daalmareer. waxaa leena ku soo dhawey gobolkii mi Daalmareer fi quluubina anso waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno xulka gobolka Daalmareer. intaas oo aan ku faraxsanahay inaan in badan aad iyo aad u soo dhaweynayna libaaxyada gobolka Daalmareer. waxaan ku sugan lahay jidka lagu soo dhaweynayo in lamadii horyaalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee 14-kii gobol u noqday inay noqdaan ilamada koobka hantay ee gobolka Daalmareer. maanta bacadka waxaan u taaganahay inaan xulkaygii Daalmareer soo dhaweyno. waan u ahaa taageero weyn, haddii tahay Facebook, haddii tahay meel kasta, ilaa burco ilaa hargeysa waxaan uga safay inaan Daalmareer soo dhaweeyo. waxaan si kaliya laaba oo farxadi ku jirto ugu soo dhaweynaynaa gobolka Daalmareer ciyaartoydii ka soo qaaday 14-kii gobol ee Soomaaliland ee u soo hoyshay guusha gobolka Daalmareer. runtii waa maalin aan halkan isugu soo baxnay. waxaan u taaganahay inaan soo dhaweyno ciyaartoydii gobolka Daalmareer oo ku soo guuleystay horyaalka ciyaaraha Soomaaliland. waxaan leenahay soo dhawaada runtii maanta waa maalin nooga duwan maalmaha kale. waa maalin uu gobolkaygu u soo hoyatay guul weyn. runtii waxaan odhan karaa daafaca waayaraga ah ee u ciyaaray xulka kubada cagta ee Daalmareer ee lagu magacaabo Gabyaaye ayaa isna dareenkiisa nala wadaagay sida lagu qaabilay magaalada Oodweyne. halkan waxaan horta marka hore uga mahadnaqayaa Ilaahay oo nabad keenay maanta gobolkii guusha gobolkii gobolada ayaan leeyahay maanta. aad iyo aad noo ugu faraxsanahay. waxaan halkan kale uga mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha reer Daalmareer meel kasta ay joogaan iyo taageerayaasha gobolka Daalmareerba. waxaa farxad noo ah
in si diiran lagu soo dhaweeyo maanta Hargeysa ilaa Abtuno aan dad meel ka galayno inay si istaba jooga lagu socoto isku dhaweeyntu waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhamaan taageerayaasha gobolka Dadmareed waa guuleysanay tababare dir dhaba ayaa isna munaasabad xalay loo qabtay waxa uu kaga sheekeyay marxaladahi kala duwanaa ee uu soo maray sidoo ugu soo biiri lahaa xulka kubadda cagta ee Dadmareed iyo waliba ciyaartoyda u sahashay in uu ku biiro hadii aan wax yar jibaaxo geedi socodka iyagii hawleed waxaa marka ugu horeysa aad iyo aad waxaan u xusayaa sanad ka hor saddexdii inaan ee aan igu dhaliyay inaan gobolka Dadmareed aan sanadkan hoggaamiyo koow waxaa ka ahaa kabtanka kooxda ayaa la isqarin laba waxaa ka ahaa Khadir Mustafa oo isna waxa way ciyaartay aan gacanta ku hayay saddex waxaa ka ahaa Sultan Cabdi Xasan oo saddexdaba xulka ku jiraan waa saddexdii nin ee igu horeeyay ee sanad ka hor igula ballamay inaan gobolka Dadmareed tababar u noqdo oo naxdi la galay iyadoo halkaasi wax shuruud ah iyo wax gorgortan midna aanan ka yeelan ayay iigu yimaadeen bartibarada aan deganahay waxay dhahay macallin sanadkan gobolka Dadmareed ayaanu doonaynaa inaannaguna u ciyaarno adna aad ka noqoto tababareedii waan isku aqbalay baan ku dhi sidaasay horta u dhacday markii horeysa ilaahay mahadii waan isugu nimid waxaa dhacday in isuduwaha qaaliga ah ee isuduwaasha ugu daada yari uu la qaatay go'aankii isna uu magacaabistii ku dhawaaqay markii la ansixiyay in gobolada ciyaaruhu dhacayaan isna waxaan leeyahay isuduwo waa isuduwe waxa weeye nasiib badan intaa marka laga yimaado waxaanan marnaba ilaaweyn mas-uuliyiintii qaaliga ahayd ee ugu horeeyo Maayir Cabdixakiin oo isagu nala deganaa halkaan deganayn isaga iyo isuduwaha iyo taageerayaasheeda qaaliga ee xildhibaan waabeeye ugu horeeyo ee ugu horeeyo waxa weeye Jaamac Sidiiq oo isna ganacsada weyna oo waxa weeye barbar mar walbana barbar taagna dadka marka la isku soo wada ururiyo guusha waxay ku timaadaa wadajir waxa kaloo marna aanan ilaabayn ciyaartoyda lasoo xulay haddii aanay ahayn ciyaartoy sharaf badan ama aan dulqaad lahayn ama aan daacad ahayn koobkani ma yimaadeen waxaan markaa waxa weeye halkan aan maanta ka xusayaa iyadoo ay intaa ay tahay haddana haddii aad leedahay la taliyaashaadu hadday noqdaan khaayimiin waxba ma suurtagalan waxaa kowna taliyahayga koowaad ka ahaa Mustafa Jowhar oo Cali oo ah tababare ku-xigeenka oo talaya iyo tala tusaale wanaagsan fiican tababar ku-xigeen qaali ah oo u qalma tababaraha koowaad xitaa inuu noqon karo inuu ala taliyahayga koowaad waxaan aad iyo aad waxa weeyaan waanan marnaba ilaaweyn xubnaha kabtanka hadday tahay kabtan ku-xigeenka iyo ciyaartoyda oo ku sifaysnaa ciyaartii intii ciyaartoy laga doonayay dadnimo iyo waxa weeye daacadnimo iyo hawlkarnimo iyo waxa weeye u hoggaansanaan intaba u heelanaa inay Dadmareed magaciisa maanta kor u qaadaan intaa marka laga yimaado hawlaha la soo maray ma yara inamadaasi inta jeer ay tababarka qaateen xilliyada ay tababarka qaateen baad ii sheegaya nimanka haddaad saqda dhexe kiciyo way kacayeen kowd marka salaad subax laga baxo marka salaad subax la tugo haddaa inaa kacawa diyaar baa tababar baa loo qaadanayaa ninna hadaligama soo celin diyaar bay hayeen labada duhurnimo oy dadku nastaan oy raaxaystaan oy cadceeda ugu kulay dhacayso haddayna tababar baa la qaadanayaa way kacayeen habeenkii sidoo kale marka waxaan macnaha idiin sheegayaa inta Hargeysa meelaha tababar ku qaateen meel waxay iska ahayd meel muuqata 8 goobood oo isugu jira galab subax habeen iyo intaba tababar ku sameynayeen haddayna daacadnimo ahayna daacad ka ahayn maanta guushaasi ma timaadeen waxaa Ilaahay loogu mahadiyaa in Ilaahay waxa weeye nabadqab noogu dhameeyay aan ahayn inankii ciyaarta bilowga horteedii naga dhaawacmay ee jabay oo Cabdicaziis yare waad garanaysaan gacan isna waxaan la Ilaahay caafimaad qab ha siiyo waxaan kaga baxayaa Dadmareed guul waxaa la magacaabay garsooraha dhexdhexaadinaya kulanka xiisaha badan ee dhexmari doona kooxaha Shakhtar Donetsk iyo Real Madrid oo ku tirsan Champions League xiriirka kubadda cagta ee UEFA ayaa magacaabay garsooraha dhexdhexaadinaya ciyaarta ku tirsan Champions League ee ay yeelan doonaan kooxaha Shakhtar Donetsk iyo Real Madrid garsoore Ovidiu Hategana ayaa loo magacaabay inuu noqdo ninka dhexdhexaadinaya ciyaartaasi oo ah mid aad u xiiso badan
ciyaartan ayaa ka dhacaysa garoonka kubadda cagta ee kooxda Shakhtar ay ku leedahay waddanka Ukraine oo ay ka dhisan tahay. Labada kooxood ayaa la filayaa in kulankoodaasi oo si weyn loo wada sugayo ay ku kala furtaan marya dhiig leh Group B ee Champions League. Waxaa hoggaaminaysa kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach oo leh 8 dhibcood, waxaana kaalinta labaad ku jirta Real Madrid oo 7 dhibcood haysata. Shakhtar ayaa iyaduna 3aad ku jirta oo la timid 4 dhibcood. Ugu dambeyna kooxda caanka ah Inter Milan ayaa kaalinta 4aad ku jirta oo iyaduna haysata 2 dhibcood oo kaliya. Xidhiirka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaa laga yaabaa in ay ganaaxaan ciyaaryahan Edison Cavani oo ay ku raajoogaan, sidoo kalena lagu haysto erayo uu ku qoray boga uu ku leeyahay Instagram-ka. Xiddiga afka hore ee weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United Edison Cavani ayaa wajahaya baaritaankaas oo ay ku daba jiraan xidhiirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Ciyaaryahankan ayaa lagu haystaa kelmad uu ku baahiyay boga uu ku leeyahay degalka Instagram-ka markii uu kooxdiisa u dhaliyay 2 gool oo ay kaga adkaadeen kooxda Southampton. Laaxibkan ayaa ku qoray bogiisa erayga Negrito oo af Spanish ah, kaas oo marka af Soomaali loo soo turjumo noqonaya madow. Ereygan ayaa ka turjumaya cunsurinimo, waxaana haddii lagu helo uu ku mutaysan karaa ganaax. Ganaaxan ayaa noqon kara sida ila wareedyo u dhuun daloola. Xidhiirka kubadda cagta ee dalka Ingiriisku ay sheegeen in laga hakiyo 3 ciyaarood. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda Manchester City laga ganaaxay ciyaaryahan Bernardo Silva iyo Dele Alli oo Tottenham, kuwaas oo lagu ganaaxay inaanay ciyaarin hal kulan markii ay erayo ka baxsan shuruucda u taala xidhiirka ay ku baahiyeen bogagooda. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu canaantay inay ciyaarsiiyeen ciyaaryahanka caanka ah ee David Lewis oo difaac uga safta kooxdaasi kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray madaxa isaga oo dhiig uu ka daayana dhammaystay ciyaartii. Kooxda Arsenal ayaa la kulmaysa dhaleecayn badan kadib markii ay xalay ciyaarsiiyeen ninka difaaca uga ciyaara ee David Lewis oo uu dhaawac ka soo gaaray madaxa. Arsenal waxay xalay la kulantay jabweyn markii ay afka ciidda u gelisay kooxda Wolverhampton oo ku dardartay 2-1. Ciyaartan ayaa ahayd mid aad u xiiso badan, hase yeeshee taageerayaasha iyo ciyaaryahanada labada kooxood ayaa mid waliba uu natiijadaasi la carraabay. Waxay dhinaca kooxda Arsenal u ahayd mugdi maadaama kooxda loo sii saadaalinayay in ay ka badan doonaan ay soo carraabisay. Baraha bulshada ay ku wada xidhiidho ayaa lasoo dhigay qoraal si weyn loogu cambaareynayo go'aanka maamulka kooxda Arsenal ay ka qaateen inay sii ciyaarsiiyaan ciyaaryahan Lewis oo madaxa dhiig uu ka daayay islamarkaana lagu soo xidhay plaster. Jimenez oo u ciyaara kooxda Wolverhampton oo afka hore weerarka uga ciyaara kooxda Wolverhampton iyo Lewis ayaa u wada booday kubad xagga sare baraysay, waxaana isku dhufteen madaxa iyada oo halkaasi dhaawacu ka soo gaadhay ciyaaryahankan. Dadka qaar ayaa soo jeedinaya in ciqaab la marsiiyo ciyaaryahan Jimenez oo ay leeyihiin si ula kac ah ayuu madaxa ugu dhuftay ciyaaryahankaasi, halka kuwa kalena ay eedeymo culus u jeediyeen maamulka kooxda Arsenal oo ay ku tilmaameen in ay qaateen go'aan marka dhinaca bini'aadamnimada laga eego aan wanaagsanayn. Geesta kale maamulka kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa sheegay in weeraryahankooda Raul Jimenez la dhigay cisbitaalka dhaawacii ka soo gaaray markii ay madaxa isku dhufteen difaaca kooxda Arsenal. Waxay sheegeen in xidigan oo dhalashaan ka soo jeeda dalka Mexico xaaladiisa lagula tacaalayo cisbitaalka oo uu yaallo. Ciyaaryahan Boba Diop oo ciyaaray jiray waddanka Senegal sidoo kalena u soo saftay kooxo badan oo ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa ku dhintay waddanka Faransiiska magaalada madaxdiisa Paris. Xiddigii hore ee horyaalka dalka Ingiriiska iyo xulka dalka Senegal uga qayb galay koobka adduunka ee Papa Boba Diop ayaa lagu soo warramayaa inuu dhintay isagoo da'diisu maraysay 42 sano. Diop ayaa intii uu ka tirsanaa xulka dalka Senegal waxa uu saftay 63 kulan, waxaana markii ugu horeysay xulkiisa uu saftay koobka adduunka ee sanadkii 2002. Laacibkan ayaa xilligaasi u dhaliyay xulka dalkiisa goolkii madiga ahaa ee ay afka ciidda ugu galiyeen dalka Faransiiska, kaas oo uu shabaka soo taabsiyay markii ciyaartu socotay 30 daqiiqo oo kali ah. Xidhiirka kubadda cagta adduunka ayaa warka dhiilada leh ee sheegaya dhimashada ciyaaryahankan ku tilmaamay inuu yahay mid naxdin leh. Papa Boba Diop, dadka kubadda cagta wax ka yaqaana waxay ku tilmaamaan inuu ahaan jiray waqtigii uu ku jiray ciyaaraha ragga kubadda cagta xaraga ciyaara. Laacibkan ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ku dhintay magaalada Paris ee dalka Faransiiska oo uu intii dambe oo dhan ku noolaa.
waxaa u dhashay bishii January 28-keedii sanadkii 1978 waxaana ku dhashay magaalada Dakar ee caasimadda dalka Senegal 1996 markii uu ciyaaraha soo galay ilaa 1999-kii waxa uu ciyaarahaankan u ciyaarayay kooxda AS Diarafa waxaana markii uu ka tagay 1999-kii uu ku biiray kooxda Fefey oo uu ka tirsanaa ilaa 2000 sanadkii 2000 ayuu ku biiray kooxda Samagas waxaana uu ciyaarayay ilaa sanadkii 2001-kii sanadkii 2001-kii ilaa 2002-kii waxa uu ciyaarayay kooxda Grasshoppers waxaanu ka tagay 2002 isagoo ku biiray kooxda Lens oo uu ka tagay iyadana sanadkii 2004 Fulham oo ka dhisan waddanka Ingiriiska ayuu ciyaarayay sanadkii 2004 ilaa 2007 kooxda Portsmouth oo uu uga wareegay kooxda Fulham sanadkii 2007 waxa uu ciyaaray isla markaana u saftay sanadkii 2007 ilaa 2010 waxa uu dib ugu laabtay dalka Ingiriiska isagoo u saftay kooxda West Ham sanadkii 2011 ilaa 2012 waxaana uga wareegay kooxda Birmingham City oo uu ciyaaray sanadkii 2012 ilaa 2013 sanadkii 2010 ilaa 2012 ciyaaryahankani waxa uu ku biiray oo uu ciyaarayay kooxda AEK Athens haatana dawadeed waxaad ku soo dhawaataan natiijada ciyaaraha horyaalada qaarada Yurub qaarkood iska iyo Spain waxaa la ciyaaray ciyaaro aad u xiiso badan aan ku bilaabay horyaalka Ingiriiska kooxda Arsenal ayaa waxa ay la kulantay guul darro aanay ka soo waaqsan karin kooxda Arsenal oo la daala dhacaysa guul darrooyin isxigiga ayaa toddobaadkani waxa uu ahaa mid xanuun badan kadib markii kooxda Wolverhampton ay guuldarro dhabarka u saartay Arsenal oo garoonkeeda Emirates ku ciyaaraysay Wolverhampton ayaana 2-1 ku dardartay kooxda Arsenal ciyaaryahanka Pedro Neto oo u dheela kooxda Wolverhampton ayaa daqiiqadii 72-aad ku hubsaday shabaqa kooxda Arsenal balse kooxda Arsenal oo ka niyad-jabsan goolka lagaga naxsaday ayaa waxaa rajada dib u soo celiyay ciyaaryahan Gabriel waxaana uu dhaliyay goolka barbardhaca daqiiqadii 30-aad ee qaybta hore ee ciyaarta intaasi kadib labada kooxood ayaa waxa ay qaadeen weerar iyo weerar celis markii la isla soo gaaray daqiiqadii 40-aad ee ciyaarta ciyaaryahanka Wolverhampton u dheela ee Daniel Bodens waxa uu suurto gashay inuu dhaliyo goolka guusha kooxda Manchester United ayaa guul lama filaan ah ka gaadhay kooxda Southampton ciyaartan oo lagu ciyaarayay garoonka Southampton ayaa waxaa qaybtii hore ee ciyaarta lagaga naxsaday kooxda Manchester United 2 gool oo darandooriya balse qaybtii dambe ee ciyaarta markii la isku soo laabtay ayaa kooxda Manchester United oo ay ka goonayd in ay badiyaan waxa ay la yimaadeen 3 gool oo darandooriya 2 ka mid a goolashaasi waxa u dhaliyay ciyaaryahanka Edison Cavani halka goolka kalena uu dhaliyay ciyaaryahan Bruno Fernandes kooxda Manchester City ayaa garoonkeeda Etihad Stadium guul muhiim ah kaga gaadhay kadib markii ay 5-0 ku dardartay kooxda Burnley kooxda haysata horyaalka Ingiriiska ee Liverpoolna waxa iyana ay barbardhac 1-0 la gashay kooxda Brighton kooxaha Chelsea iyo Tottenham oo kulankooda aad loo wada sugayay ayaa waxa ay ku kala baxeen kooxaha Chelsea iyo Tottenham oo kulankooda aad loo wada sugayay ayaa waxa ay ku kala baxeen barbardhac 1-0 dhinaca horyaalka Spainna waxaa la ciyaaray ciyaaro aad u xiiso badan kooxda Real Madrid oo ku taamaysa inay hanato horyaalka Spain ayaa waxaa soo wajahday guul darro weyn kadib markii kooxda Deportivo Alaves ay 2-1 kaga badisay qaybta hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay 1-0 ay ku hoggaaminayso kooxda Deportivo waxaana goolkaasi u dhaliyay ciyaaryahan Lucas Perez markii la isku soo laabtay ciyaarta ayaa kooxda Deportivo waxa ay la timid goolkeeda labaad waxaana u dhaliyay ciyaaryahan Jesilu Real Madrid ayaa waxa ay qaaday weerar joogta ah si ay iskooga soo baddo 2 gool ee lagu leeyahay waxaanay dhalisay goolkeedii 1aad daqiiqadii 86-aad kadib markii ciyaaryahanka Casemiro uu dhaliyay goolkaasi waxaana ay natiijada ciyaartaasi ku soo idlaatay 2-1 ay ku badisay kooxda Deportivo Alaves geesta kale kooxda Barcelona ayaa waxa ay ku barbaratay kooxda Osasuna waxaanay ku xasuuqday 4 gool iyo 0
كوحدة قتاف ايا بربرنا حال ايا حالا لغا شاي اتلتيكو بالباول سالتفيغو ايا غرانادا او ود عياري اي كوحدة سالتفيغو ايا صدح ايا حال كغبا دي ساي غرانادا ريال سوسيداد ايو فيلان ريال او ود عياري اي حال ايا حال بربرنا ايا كوكالو بحين انتا سيداود الوحن كسو غبا قبين دون برابج كده فاقدان تعيارها ويدين كيمان ايا استوديو تلفزيون كساب ايه مقالات هركيسة انت هو البرنامج كاسم من لم تقل بدونه واحد ربان تنت كلها في نسيدا سيو نبت كلها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كلية او كلية او كلية kudarso fariinkasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees